دقيقة عن رنارك واحد غواريشت والوقوف في الصدي نمك السرورو عاويا عيرك أرور سدحاء قرقر الله ويراري دميرا لي دي دارو نمع مركا كسوع بان سدين شبابكو دقيقة قالكو غواريشت وصور رعا حرد عيدك وكا عراري وحكرا سدين ديرين لقا عراري ايو راشن عيدك وكا عراري موقتا لكن قبيلة دا كلا عيدا مدى قرا بيسيا شبابكو اللي جيبيا حرق ديري مركا وحي ماغين دارو نمعات كسوع بان سدين حرق ديرك ورفت ayagii aan ugu dhuftay dhabarka inta laga wada toogtay niman macuus leh oo waxa la sheegay farta ka xiran oo qolada saruurka maasha marka shabeelada dhaxal la joogo ama galcadi mise gawaay marka xira lagu dhufto qabiilka meesha degan qabaarista soo raaca qadiimo balalo qoo soo raadsada waa dad tuuga oo baahan laakiin deganadan kale ee hiiraan ama mudugtaas marka la joogo shabaabku waa la isku tagaa ciidanka marka weeraraan gadaal laga soo galaa أت يا هذا لوتش بيالير ورنا يوسف أت وقروح بدر ما حرق ليه يسوع قال لك واحد قواريشتا تقال كنت صعدي وهامصنا وحسناها بل أنا حل هذه سوق نمك ما أنتي ما له بدر ورارين ورسول وهذا مال ونكسن رمضان كريم شاري لك عمام النعل على الشيطان قال البيت كان فلوس هذا البيت يوتيوب كان كان سبسكرايب له ودك تهين ساك حل لك صحورتا دارو نمع فرح على الوسيست نما كان قوفلي ضعي وأغلب ودو شباب يسكعلي يعني كفتمان مسيو مالو والبوح كفر حسين عيدا لا يهب له صوبا دقا يتقان ندود عيب طواب كفانا بروح انا ديك عيب لن كنت يتقانها وانا ديك كفتا كإذن كحريسا ورسو مالي واس حريسي ورسو مالي يحرك سراكيل اي عيدا لقوم الله يتقان ندك كلا كم في كرام وحاوغا مهم سن انو شباب كحوق ايقا دقال كسو قليو انو في اللون يكن احبستو مقالا مركلا تقا اني راعاني عدلا نقوتو markii xaran la weeraray inay ma taqaanay qandahayda ciidamada ka carreen iyo degsida ay soo urursada daaru nimca markii wixii kan ahaad kullay waad ugtiin kuma laabanayno nimankii xarar dheeray markii ay ku dhufteen haddana isla bariisadii waxay isiriheen maanta warbaahinta iyo gurmadka iyo dowladdu waxay ku mashquulsan tahay daaru nimce xarar dheer urur saddexaadka ku jiro ku qabta waxaa ka raacay raggii ku heesi jiray ee khabaaris dili jiray ee dagaalada abi isir ku lahaa dadku magta waa dagaal isir u leh iyo dad aan u lahayn oo iska jireer oo xaalkooda Ilaahay og yahay waa Soomaalidu kuma dambaabaya anigu waxaad aragteen idin sheegaya waxa ugtiin qofku wuxuu yahay hadii lagu sheego caayma qofku wixii gurigiisa ka dhacay hadii lagu sheego caayma sidee wax u dhaceen hadii la sheego caayma nimankaanu hal degmo xur ma qabaan ilaa la gaaban xur ahayn ee nu rirgoodo ma taqaanay degmaho siyaad baraka tagaan xur ahayn xaraf dheeran xur ahayn galcado xilliga ogeeday xasan tuur ku dhintaan xur ahayn meesha la yiraahdo mise gawaay aan xor ahayn oo weligeed aanad arag budbud oo wixii dadbaada qaran qurigii dheeraay beebe lagu qaataan xor ahayn meel ay joogaanba ma jirto waa dad ilaahay xaalkooda og yahay tiktokyadii warbaahinta jooga meelaha qabiilada ka caacahayo xaquuq tiktoka raadiyo aanan soomin bakhti ah meelaan kusoo arkay moogta ayuu khabaarishtu camir oo dhahay maanta yaa ciidanku markay carareen yaa anugu waxaasan soo helay tiktok wallaahi bilow talo meesha aan hadda hoos iska maraan dhegaystay waxay ku faanayaan maanta dowladdu saarad fiican inay ka cararto mid aan wuxuu dhahay anigu booyad ahay booyad shidaal aan ku jiro umalayn iyo biyo ciyaar ma qaan u dhahay waa ku faana ruuxaan waa taariikh dagaalkan markuu dhamaado haddaan saraakiish ciidankan hoggaamiso iyo ciidamada naftirkooda hadhow boogaaga ka qoran way ka sheekeynaa marxalada ay deegaanada ku soo arkeen qabaailkay la soo dagaalameen ciidanku waa ka sheekeynaa laakiin adunku ninaa wuxuu leeyahay booyadan soo heelay tiktok life uu soo furtay mid kale wuxuu leeyahay jawaanna wax ku jiraan ka soo cararay marka da soomaaliya dadka qaar waa iska boog waa lagu wiil beela fiiri biicadeed wixii taliyihii maxaa cabdiwaaxid gorgor ee hiiraan kasoo jeeday lagu dilay waxay aheeday meesha la yiraa masjid cali guduud nin habar gidir oo cayr oo ciidan wata lagu dilay galcadeed wixii xasatuur lagu dilay mid kale oo majaarteeneed wixii aaday baa lagu dilay oo xasatuur kusamo u ahaa danam hayst danam xasatuur ee baa la dhimata hadda ma jirto marka dadka soomaalida dad waa dad wax iska celiyo maanta haddii ay garab helaan haddii nabi helin ba deegaankooda ka muuqdo wax dilo wax iska difaaco dadna waa dad gumaysiga iskaga qanacsan talyaani hadduu yimaado degada u saxiixo etoobiyaan hadduu yimaado dhahayo waa tigree cismaan shabaab hadduu yimaado dhahayo yaa waa shareecay wadaan waa dad iska noocaasa digsiga laga cararay jalmada ku faaco dadna waa dad aaminsan war labaatan nin oo kabala oo masaga qamira wadato wax yiin la aqoonin oo abi isag noo gelin aan iska celino xaro dheeraada maanta nimanka waa lagu jabshay fiiri marka maanta laba degaan dagaal ka dhaca mid waa daaro nimca shaqalada dhex midna waa xarar dheere mudug mid ciidankayaa mayd wado oo soo dhigaayo waa xarar dheere oo intaasaan ka dilna dhahayo oo magaaladii jooga qudbaynayo oo gidhiican ciidankii iyo macuusleyda u qasa midna
جبني هي وحي لي دكسيا سوقات جلمدا سوقات بويدا سوهر يا عيدن كو عرارين وا بلل خيسني ليهين شباب كيا عيدن يهوب ودلي ودا دارو نمو marka dadka soomaalida soomaalnimada waa iskaga igihiin warka waa iskaga igihiin faanka waa iskaga igihiin laakiin different wayna dadku u dhaxeen nin waa gurigeysa ka muuqda nin waa wax iska celiya nin waa qawaarij dire nin waa dawladda garabsiye nin waa cadaw iska celshe nin waa dagaal ku suntanaade ninna maxuu yahay dawladda lagu haqabtay cadawga soo raac aan u qasay oo alaalaasa xerada ciidanka ka cararay balal qaysta deegaankiisa hadii la tagay cid la ahaade wixii la arko u jilcaraada boqol aad dhimatay deegaankiisa lagu dilay konton hubaha la furtay deegaankiisa lagu furta waa dadku marka farqigaas u dhexeeya waxaan rabaa marka inaad kala barataan dadka minhim chinese iyo faransiis dadka soomaalidu dalkii dadkii lihi dadku wixii dhacwo ogiyo dadka waxba lagama qari karo dadka faan beena looma sheegi karo dadka wax kasta waa kaaga horeeya adduunku adduunkii hore maaha adduunku hadda waa casri adduunka hadda hal bara lagu wada jiro haddii meel ka dhacaan waa la ogyahay warfiiri maxaa laydin balal qaysta adinka mar walba maxaa ciidanka laydin ku dhexlaaya meeqa nin oo soomaaliya idin dhimatay meeqa saraakiila deegaankiina ku duuga meeqa hub aa deegaankiina lagu furtay meeqa xero aa deegaankiina lagu jabsaday ma heshootaan miya marka adu ma ku fahanaysin adu waxay laga sheekeyna tan waa taariikhda waxaana hadhuu ka hadli doona taliye hebele hadhuu ka hadli doona marxaladu arkee askari hebele hadhuu ka hadli rabee maxaa ku leedihiin maxaad khabaariista u raacdaan dadku waa idala mid dadku waa idinku xoolo dadku waa idinku wiil dadku waa idinku hub dadku waa idinku degaan laakiin maxay tahay xeraa loo dhacay ciidanaa la leh dhulka abga hubaa la furtay dhulka abga taliyo hebelaa dhintay dhulka abga ceeb ma dareentaan miya see tiktok u keentay maanta booyadan soo qaatayo ciidankii dowladdaa naga carar see tiktok u keentay digsi iyo half briisaan xerdii ciidanka ka soo qaatay waxay caddaynaysaa inaba adinku shabaab u dagaalantaan ooba dowlad iyo shacabba aanad waxba ku lahayna waxay caddaynaysaa qabiil jiri jiray oon hadda jirin inaad tihiin waxay caddaynaysaa in aad degaan lahaa jirteen laakiin hadda aanad lahayna waxa waaye waa tana hadda nin afkiisa la aqoonnatay maraama leh caafi la dhistoo haayo adigii maba joogtay adigii kaaraan bisleed ka soo hadlay adigii laba degmoo layska gudbi kara maba qabtay adiga degma maanta shidan oo iskuul ku yaal maba qabtay sida saxda waa caymahan amaana ma waa wixii dhacay ood u wada jeedaan ood wada ogtihiin waxaan rabaa marka inaan kusoo koobaan oo idinku dheeraynaynin xarar dheera bakti khawaarija yaallo daaru nimcane islaami ereleyaha ciidankii dharkay ka carareen aruursadoo haayo khawaarija joog markaasa waxaa lagu leeyahay ree hebelna gobol hebel degaan ree hebelna gobol hebel ree hebelna gobol hebel dadkii laisku soo qabana maxaa dadkii laiskula sifa maal yaraa ree hebel waa baranki waa wax jiri jiro hadda daaqada ka baxay reebel fiiri shalay markii la dagaalamaa waxaan ceel qooxli ceel hariiri iyo lagu soo bandhigay ayaga ahaayen dagaalka xooga lagu soo geli jiray nin ree cadaadaa ii waran oo tagsiil ahaayo habar gidin oo saleemaan wuxuu yidhi baawra wuxuu iga hadlaysnaa uu yihi maalintaas hilow la gaab shabaabka xoog ay dagaalka usoo gelinaan waa dagaalkii ceel qoox galabtiya waxaa lagu sheekaysanaa uu yihi dadka shacabka maanta dagaalka la geliyo xawaadle la dagaalamo shabaabka wadeen 110 ka dhimatay dhaawacana ma xisaab ma laha ma hadaaya laga soo aruurinaya kuyi aadan yabaana laga soo aruurinaya kuyi alkawsara laga soo aruurinaya wey khawaarijtaas marka waa cali dheera wuxuu meel lasoo istaagay jifooyinka warsangile iyo agoonyar gaabane aadan ugu mahad celinaynaaho aad bay noo garab istaageene dagaalka shabaab u galeen wey aadan yabaana waxaan ku arkaynay waxaan ugu deeqnay bustooyin iyo caagada dahaar dadku marka taariikh xumada iyo magac xumada iyo baktiga inay iskaga suntanaadaan waa ku fiican yihin anugu waxaan rabaa ina ree xarar dheere bogaadiyo waxaan rabaa inay yidhahdo waxaad maanta samayseen wax fiicana ahayd ninka khawaarij dilo oo dagaankiisa ka muuqdo oo ciidamada dowladda garab siiyo oo la qabsan waa rag laakiin dadka la haysto kaftanku waa idinka xiran yahay markaa degaankiina xuraysataan imaada ee kaftama dadka isxureeyo kaftanku waa noo wada furan yahay aan wada kaftana isku kaayna keena laakiin kuwa la haysto oo wiilashaagna saraakiishaagna ay dhulkooda ku duugan yihiin waxaad ogeedeen ra-iisul wasaaraha wuxuu yimid aadanyaba hadi mar xawaad la qabto joogo wir waa duubanta waa ra-iisul wasaare soomaaliyeed youtuber mahay abgaal wada aawu dhaha marka waa barankii abgaalku haddaad maqasho waa dad magaalooyinka iyo hoteelada joogo meeshaas wax kasoo duubo iska dadka iska caayo aqli badan lahayn dagaal qabiil iska cilaamiya laakiin shabaabkaba u jiidan war waa laydin haystaa shabaab cadow waay cadow cadow ninkuu haystana waa nin la gumaysta 2024 isu soo xuree daaru nimco xal u keena degaankiina ka muuqda nacala shaydaan ku yaal ha naceebaynaha
سيدا سرور إيه هبر قدرتك لو أم وغضار حواض أم وغضو نقطة سيدا دول ما هتاعي إساق إيه ما تغاني ما تشرتان حرويين وحروبة سيدا حواضي هبر قدر حرويين ونقطة لكن تاب قالوا أنكوا إن يردقن فير هذه مال مركات جوك تتبدع أده وحوايب عفرتين كيلومتر مركات هذه مالك ودود مغدشة أدني وحوايب بقولي تضباطن كيلومتر وقيس كقيس كقيس وعفرت بلعي بقولي تضباطن بلعي لنا عوبي وانا ولا ندقى جوهر يقول كاس حواضي قال جعل يجرب يدك او حلال كهر قدوم يدك مدو وقال جعل متك متغاني عاصمة هرشبال وجرب قدوم يدك انا قبل وحواض نور نيرا ورو هاجر هاد النين كلا هاي عبدالله سمت لسا ابقى لكم مركا لو غان يرا وحب دقى عضل الا هذا يبالكو كان ايه نورقود انت هنا شباب الجوغو هبقى لكو فرطة وبقى الشبال لدت كلا بدي قنبا ايه وشاقكم الله شيد لي حوالي قال جعل يا اوه ما نيسا ايه موبيلين يا خبي لك مركا وعن روا بل ادونكو انت دق انت يوات 2024 بل سدح مجالو حرة لسو شرطة قنمية وسايدون قوابين انا قوات يعني قوابين قطعي لكن ادوكو عاي وخاطتا سارتا نوقاتا لكن انا إنا موقتان أو سيدي دوكا أو فانتان أو ملكي نحور إذا هذا الرادس وجيت كان إذن كملي لكن أدوك إن ليدن عاية أو مليزي وردي اللي إذن عاية دارون معما أنا ما أنت لقاسو الرعديسة شان نكاسو إرية يا تدا واحد يرى إذن شان ناكو سوء إليسا مركا تراك وريتي دي رجل وطا وما أهانا كو عرادين تنك شان نكاسو حراري وا خواريتو حيا مالك بقنا ما تقنا ما بختيسا